waxay marba marka ka dambaysaa faahfaahin dheeraad ahi ka soo baxaysa Khaalid Mascuud oo 20 jir ah, kaasoo arbacadii gaadhi ku jirsiiyey dad marayay buundada Westminster ee magaalada London ka hor intaanu si xuntoori ula dhiceen askari booliis ah. Askarigaasi oo ilaala ka ahaa baarlamaanka waddanka UK waxa la ogaaday in Khaalid Mascuud uu ku dhashay deegaanka Kenta. Waqtiga uu deegaankaasi ku sugnaa, Khaalid waxaa loogu yeeri jiray Adrian. Habeenkii xalay ahaa waxaa la sheegay in nin 57 jir ah uu dhintay dhaawacii ka soo gaadhay gaadhigii uu jiirsiiyey Khaalid Mascuud, taasina waxay ka dhigaysaa tirada dhimashada 5 qof marka lagu daro Khaalid oo ay booliisku toogteen kadib markii ciidamada Scotland ee mas-uulka ka ah ammaanka London ay shaaciyeen. Haybta Khaalid Mascuud ayaa waxa ay sheegeen inuu isticmaalayay dhowr magac oo kala duwan. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in ninkan markii hore aan la filayn in uu la bixi doono Mascuud maadaama deegaanka uu ku dhashay ee Kent uu ku joogay magaca Adrian. Waxaa la tilmaamay Khaalid inuu dhashay maalin ciid masiixi ah sanadkuna uu ahaa 1964, waxaana Khaalid magiciisu ahaan jiray intii aanu deegaankiisa ka imanin Adrian Elmis, waxaana soo baxay suurtagalnimada ah inuu bedeli karo Khaalid magiciisa kadib markii uu qaatay diinta Islaamka. Inkastoo aanay jirin cid rasmi ah oo xaqiijisay arrintaasi, haddana arrintan ayaa waxa ay baadhayaasha ka caawin kartaa inay fahmaan ficiladiisii iyo dhaqdhaqaaqii hore uu samayn jiray ka hor intii aanu weerarkani geysan. Booliska ayaa carrabaabay in Khaalid Mascuud uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa deegaanka West Midlands, islamarkaana uu shirkad fadhigeedu yahay magaalada Birmingham uu kasoo kiraystay gaadhiga uu dadka ka jiirsiiyey. Si kastaba ha ahaatee, Khaalid intii aanu geysanin weerarkani waxa uu ku hakaday hotel ku yaalla Brighton, sababtana ilaa hadda lama caddaynin. Inkastoo kal hore uu ku noolaan jiray deegaan aan ka fogeyn aaggaasi, balse ciidamada Scotland ayaa saaka la filayaa inay soo bandhigeen xog dheeraad ah oo ku saabsan baaritaanka ay ku sameeyeen Khaalid Mascuud. waxaa maanta xorriyadiisii dib loogu soo celiyey madaxweynihii hore ee waddanka Masar, Maxamed Xusni Mubaarak. Madaxweynaha waxaa xabsiga la dhigay 2011 markii xukunka laga tuuray, waxaana madaxweynaha intaa lagu hayay cusbitaal militari oo ku yaalla caasimadda Qaahira. Go'aankan ayaa daba socday xukun ay riday maxkamadda sare ee waddankaasi Masar raantii bishaani, kadib markii ay ku weyday dacwado la xidhiidha dilka 19 qof oo dibad baxayaala, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay mudaharaadkii xukunka lagaga tuuray sanadkii 2011. Muddadii uu xidhnaa Maxamed Xusni Mubaarak waxa uu qaatay xabsi 3 sano ah, kaasi oo uu ku mutaystay wax isdabamarin uu isagu geystay. Balse haatan qareenkiisa ayaa sheegay in aan weli la ogolaanin inuu ku laabto gurigiisa. Si kastaba ha ahaatee, maaha madaxweynihii ugu horreeyey ee waddankaasi Masar lagu xidho, waxa isna xabsiga ilaa iyo haatan ku jira madaxweynihii ku xigay Maxamed Xusni Mubaarak, Maxamed Mursi Ciise Al Cayaad. In ka badan 200 muhaajiriin ah ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen dida ay sheegeen ciidamada gargaarka degdega ah ee waddanka Spain laga leeyahay. Hay-adda Proactive Open Arms oo ka shaqeysa samatabixinta dadka badaha ku safra ayaa heshay 5 qof oo mayd ah oo dul sabaynaya badda, kuwaasi oo aan aad uga fogeyn 2 doomood oo halkaasi ku degay. Labadaasi doomood ayaa la tilmaamay inay mid kasaba qaadi karto 100 ruux. Laurel Leonard oo ka tirsan kooxdii meydadka baadhaysay ayaa sheegtay in 5 ruuxi ay hadda heleen ay kasoo saareen badda Mediterranean-ka, waxaana sheegtay inay dadkaasi ahaayeen dhalinyaro kuwaasi oo ku qarqoomay badda. Marwada iyadoo hadalkeeda sii wada ayaa waxa ay intaasi ku dartay waxaa laga cabsi qabaa inay halkaasi ku naf waayeen 240 ruux, maadaama dadka wax tahriibiya ay inta badan buuxdhaaf doomaha ay rarayaan. Afhayeen oo hadlay ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Talyaaniga, kaasi oo isku doobin rida ciidamada sababta bixinta ah, ayaa xaqiijiyay meydadka 5 ruux, balse taliyaha ayaa warbaahinta u sheegay inaysan qiyaasi karin tirada dhimashada ah ee halkaasi ku qarqoontay. Maxamed Cabdikhadir Maxamuud, Maxamed Suldaan, Star TV, wararka dibadda.